gudoomiyaha gobolka mudug ee galmudug ayaa xarigga ka jaray xarunta nabadda iyo isdhexgalka bulshada oo laga hirgeliyey magaalada Gaalkacyo. Wariyaha warbaahinta qaranka Gaalkacyo uga soo warrama Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa tafaasiisha warkan inoo soo diray. gudoomiyaha gobolka mudug ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee galmudug mudane Cabdirashiid Xaashi Xartan ayaa maanta si rasmi ah xarigga uga jaray xarun loogu talagalay in dhalinyaradu ay kaga faa'iidaystaan barnaamijyada la xiriira isdhexgalka bulshada iyo horumarinta nabadda gobolka, taas oo hirgelinteeda ay iska kaashadeen maamulka gobolka, hay-adda SSF iyo ganacsada Soomaalida oo ku nool dalka dibadiisa. munaasabada furitaanka xaruntan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin iyo xubno ka socday ururada dhalinyarada iyo bahda isboortiga gobolka ayaa waxa ugu horeyn ka hadlay Farxaan Yuusuf Aadan oo ka mid ah howlwadeenada xaruntan. goobtan horta Ocean Youth Center Leera waa barnaamij loogu talagalay dhalinyaradu inay madadaalo ka helaan oo kaga baxaan barnaamijkan tahriibka iyo haddii ay ku jiraan waqti lumis iyo kale. hawshuna inta sports waa ka badan yahay barnaamijkan. waxaa jira library aan ugu talagalnay dhalinyaradu waqtiyada firaaqada inay wax ka akhristaan oo kutubtiyo nuuc walba ay taal. waxaan kaloo halkan ku haynaa training computer oo 6 bilood ah oo diblooma caalami ah insha Allah aan rajaynayna inaan helno. gudoomiyaha gobolka mudug Cabdirashiid Xaashi Xartan oo isna ka hadlay munaasabada ayaa ugu horreyn uga mahadceliyey hay-adda SSF sida ay ka maamulahaan uga gacansiiyeen hirgelinta xaruntan, isagoo dhanka kalena sheegay in dhalinyaradu ay kaga faa'iidaystaan xaruntan ka shaqaynta isdhexgalka bulshada si looga gudbo colaadaha iyo dhibaatada ka taagan magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka. waxaa laga yaabaa dadka inay ku tahay meel yar oo la iska furay ah. xaruntan oo leh qaybta raada basketballka iyo footballka iyo wix lamidka ah, librarygii iyo meelihii wax lagu baranayo, hoolka shirarka, runtii waxay ahayd arrin aad iyo aad loogu baahnaa, baahi badan loo qabay, laakiin waxaa loo baahay mujtamac iyo dhalinyaradii ka faa'iidaysan lahayd in la helaa. dhalinyaradu waxay qiimo ku leeyihiin hantida dalka ku yihiin inay wax bartaan, inay wax bedelaan, door muhiima ka qaataan qaybaha kala duwan oo bulshada oo dhan, hadday noqon lahayd caafimaadka, hadday noqon lahayd waxbarashada, hadday noqon lahayd difaaca dalka, hadday noqon lahayd maarkaysa horumarinta dalka iyo ka shaqeynta nabadda. qaar ka mid a dhalinyaradii munaasabadda ka soo qayb galay oo aan la dhex qaaday makarofanka warbaahinta qaranka ayaa iyaguna ka hadlay dareenkooda, waxa ay si weyn u soo dhaweeyeen hirgelinta xaruntan ay ku tilmaameen inay tahay mid ay kaga faa'iidaysanayaan isdhexgalka bulshada iyo ka shaqeynta nabadda gobolka. waxaan u arkaa inay tahay horumar iyo isdhexgal bulsho iyo meel wax ku soo kordhinaysa gobolka mudug, gaar ahaan Gaalkacyo. isdhexgal weyn meeshaan waa dhammaan inaan dadka ku sanay dhalinyarta gobolka mudug. magacaygu waa Xamdi Nidaal Axmed. waxaan maanta ka faraxsanahay meeshaan aadka iyo aadka quruxda badan oo noo furay, meeshaan lama furna kun mudug ee shacabka dhan ay u furan tahay ee Gaalkacyo. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.